Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qaybtana saaxiibayaal, aynu ku eegno colaadda ka taagan waddanka Itoobiya oo aad moodo in ay xaaladiisu maalinba maalinta ka dambaysa ka sii dareyso. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in ay weerareyso magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega kadib markii ay dhammaadeen 72 saacadood ee ay u qabatay dowladda Itoobiya inay si nabad ah isugu soo dhiibaan hoggaamiyaasha Tigreegu. Digniintaasi oo noqotay hal bacaad lagu lisay kadib markii hoggaamiyaasha Tigreegu gebi ahaanba diideen dalabkaasi oo ay ku tilmaameen wax aan la aqbali karin, agtoodana qiimo ku lahayn. War saxaafadeed wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ka soo baxay 10 subaxnimo ee maanta gelinkii hore oo Khamiis ah 26 November sanadka 2020 ayay dowladda Itoobiya ku sheegtay in dhammaanshiyaha saacadahaas loo qabtay ay tahay albaabkii ugu dambeeyey ee u furnaa in ay si nabad ah uga baxaan hoggaamiyaasha Tigreegu, laakiin imika albaabkaasina si adag loo xiray. Wixii ka yimaad ama ka dhashana ay mas-uuliyadeeda qaadi doonaan hoggaamiyaasha Tigreegu, sida ay dowladda Itoobiya hadalka u dhigtay. Warmurtiyeedku waxa uu sheegay in weerarkani uu yahay wajigii saddexaad uguna dambeeyey howlgalka ay dowladdu ka waddo gobolka Tigreega, waxaanay ballan qaaday in muddada uu weerarkaasi Maqale socdo ay ka foojignaan doonto duminta magaalada, gaar ahaan goobaha taariikhiga ah, goobaha cibaadada, xarumaha dowladda, machadyada horumarinta iyo deegaamada rayidku ku badan yahay. Dowladda Itoobiya waxa ay dadka magaalada Maqale iyo hareeraheeda ku nool ugu baaqday in ay hub ka dhigaan in guryaha aanay ka soo bixin kana dheeraadaan bartilmaameedyada militariga iyo in ay iska dhex saaraan maleeshiyada Tigreega si aanay gabood uga dhigan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa isna shaaciyay inuu bilowday wajigii ugu dambeeyey ee duulaanka ay ciidamada federaalka Itoobiya ku hayaan gobolka Tigray kadib markii ay dhammaatay 72 saacadood ee uu u qabtay mas-uuliyiinta TPLF iyo saraakiisha ciidamada gobolka Tigray. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed waxa uu sidoo kale baaq culus u diray odayaasha, dhalinyarada iyo guud ahaanba shacabka Tigreega ee ku sugan magaalada Maqale oo ah xarunta maamulka Tigray. Waxa uu ugu baaqay shacabka ku nool magaaladu in ay guryahooda ku sugnaadaan maadaama la filayo in dagaal culusi uu halkaasi ka dhaco. Ra'iisul wasaaruhu shacabka uma sheegin sida xaalkoodu noqon doono iyo sida ay isu qabanayso dagaalka lagu qaadi doono magaalada Maqale iyo amniga shacabka ilaalintiisu, taasi oo ah laba arrimood oo aan isqabanayn. Qoraalka ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed waxa lagu yidhi 72 saacadood ee la soo dhaafay waxay isa soo dhiibay kumanaan ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Tigray, maleeshiyadka u dagaalamaya iyo dhalinyaro badan oo arkay dhagarta ay wadaan TPLF, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qoraalka soo baxay isaguna maanta gelinkii hore xafiiska gudoomiyaha ururka TPLF ahna madaxweynaha maamul goboleedka Tigray Debretsion Gabre Mikail oo sheegay in aanay saacadahaasi wax culaysa ku haynin si kasta oo loogu qabtay, iyaguna aanay cidna isku dhiibaynin ilaa midka ugu dambeeya uu ku dhimanaya dagaalka. Fariinta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay intii karaankooda ah ilaalin doonaan nolosha dadka rayidka ah ee lagu qiyaasay 500,000 qof ee ku nool Maqale. Taangiyada iyo hubka kale ee culus ee militariga Itoobiya ayaa la filayaa inay galaan gudaha magaalada xarunta uu ah taliska TPLF ee Maqale, inkasta oo warbaahinta madaxa banaani sheegayso in ay ciidamo badan oo aad u hubaysan oo TPLF ah ay difaac ka galeen dhammaan bahareeraha magaalada, gaar ahaan wadooyinka magaaladaasi gala, kuwaasi oo qaybo dhan oo ka mid ah ay miino ku aaseen, sidoo kalena ay qoteen ama diyaarsadeen dhufaysyo waaweyn oo ay difaac culus ka galaan. Wararka ka imanaya deegaanka Tigray waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee gobolka Tigray ay weerar ku qaadeen maanta fariisimo ay lahaayeen ciidamada federaalka waddanka Itoobiya. Xaqiijinta haddaba sheegashada dhinacyada dagaalamaya ayaa aad u adag maadaama ay xaddidan yihiin wararka la heli karaya, halka telefoonada iyo internetkuna gebi ahaanba gobolkaasi ka go'an yihiin marka laga reebo isgaarsiinta gaarka ah ee ay adeegsanayaan ciidamada labada dhinac. Dhinaca kale, waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya maanta soo gaaray irga ka socota midowga Afrika oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa colaadda Tigray, balse ay xukuumaddu ka warwareegayso inay si degdeg ah arrintaasi ula meel dhigaan midowga Afrika. Wafdiga midowga Afrika waxay ka kooban yihiin 3 mas-uul oo kala ah madaxweynihii hore ee waddanka Mozambique, Chissano, Ellen Johnson Sirleaf,
oo ahayd gabadhii madaxweynaha ka ahayd dalka Liberia iyo xubinta saddexaad oo ah Galema Muslanti oo muddo kooban madaxweyne ka ahaa wadanka Koonfur Afrika. Irgadan ayaa la filayaa inay kulan la qaataan Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed si loo soo afjaro colaadan toddobaadkii afraad gashay ee ka taagan gobolka Tigray ee waqooyiga wadanka Ethiopia. Waxaana la filayaa in berri oo Jimco ah ay la kulmaan madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia. Xukuumadda Addis Ababa ayaa hore u qaadacday dadaallo lagu dhexdhexaadinayo federaalka iyo maamulka Tigray, welina lama oga inay aqbali doonto codsigan ugu dambeeyey ee ka yimid Midowga Afrika. Waxayse u muuqataa in ay dowladda federaalka Ethiopia kaga dhabaynayso weerarka ay sheegtay inay ku qaadayso magaalada Maqale oo xaaladda dagaalka si xumayn doonta. Wafdigan Afrikaanka ah ayaan loo ogolaan doonin inay gaadhaan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray, sida uu sheegay la taliye ka tirsan xafiiska Abiy Ahmed, waxaana laga dhursugayaa siday xiisadda u qaboojin karaan arrintaasi oo u muuqata mid aanay waqtigan suurtagal ahayn. Maxay TPLF hoggaamiyeyaashu ka yidhaahdeen dhamaadka waqtiga loo qabtay? Mas'uuliyiinta gobolka Tigray waxay sheegeen in aanay u hoggaansami doonin awaamirta ka soo baxaysa magaalada Addis Ababa. Saaxiibayaal, magaalada Maqale ee weerarku ku maqan yahay waa magaalo caynkii ah. Maqale waa magaalo madaxda gobolka Tigray, waqooyiga Ethiopia. Waxa magaalada bartankeeda ku yaala qasrigii weynaa ee qarnigii 18aad ilaa 19aad uu fadhiisan jiray kana arrimin jiray imbaraadorkii weynaa ee Yohaneska afraad oo ka mid ahaa boqoradii faca weynaa ee soo maray taariikhda waddanka Ethiopia. Goobta uu qasrigaasi ka dhisnaan jiray hadda waa madxafka Yohaneska afraad, taallada xusuusta ee dheer oo ah mid loo sameeyay dadkii soo halgamay ayaa iyana ku taala magaalada Maqale. Waxaana lagu xusaa kuwii la diriray taliskii dhergiga ee shuuciga ahaa dhammaadkii qarnigii 20aad. Suuqyada magaalada waa kuwa camirnaan jiray, waxa ay aad u dhisantay wixii ka dambeeyey 1991-kii markii talada dalka Ethiopia ay la wareegeen isbahaysigii EPRDF ee ay hormoodka u ahaayeen jabhada Tigreega ee TPLF. Waxa magaalada soo gala ganacsiyo kala duwan oo ay caan ku tahay waxaana ka mid ah suuqa milixda ee ka yimaada Danakil ee waqooyi bari dalka Ethiopia. Tirada ku nool magaalada Maqale waxaa lagu qiyaasaa ku dhawaad 500,000 ama 500,000 oo qof, inkasta oo tirakoobyadii ugu dambeeyey ee lagu sameeyay magaaladaasi sanadkii 2018 lagu sheegay in ay magaalada ku nool yihiin ilaa 400,000 oo qof. Waxaana sidoo kale magaalada ku yaala madaarka weyn ee Alula Abaneegab Airport. Maayirka magaalada xukuma waxaa lagu magacaabaa Araya Grami, baarlamaanka deegaankana waxa afayeen u ah Addis Alem Balema. Dhinaca ganacsiga iyo wax soo saarka waa magaalo la muhiim ah oo leh warshado waaweyn. Waxaa ku yaala warshadda Masfin Industrial Engineering, waa warshad samaysa birta. Waxaa ku taala warshadda soo ururinta iyo habaynta hadhaaga gaadiidka duuga ah, warshadda sibirka ee Masebo oo ah xarunta ugu weyn wax soo saarka sibirka waqooyiga Ethiopia ayaa iyana ku taala magaalada Maqale. Labada shirkadood waxay iska leh oo maamula sanduuqa dhaqaalaha ee dhaqancelinta Tigreega ee loo yaqaano Effort, waxaana ka shaqeeya kana faa'iideysta dadkii halganka soo galay iyo ubadkooda. Waxa kale oo magaalada ku yaala beerta warshadaha ee Maqale oo lagu dhisay in ka badan $100 million oo dollar. Dalal badan oo reer galbeed ah ayaa waxay ku leeyihiin maalgashi. Waxay magaalada martigelisay shirkado badan oo qalaad, qaarkoodna ka furteen qaybo cusub. Waxaana ka shaqeeya qiyaastii in ka badan 200,000 oo qof.